بسم الله الرحمن الرحيم هبين وناكسن دقستيال كسو دوادو قضوبادو وغوا وين ورك هبين كيينين حل بانا كاترسن بارمانك سوماليو شاقين مدحوين فرماجو وقادن دونا مسولية ده دي دقال وكرد عدالكا مدحوين يوهري قل مدوك عبدكرين حسين قوليدو شاقين مدحوين فرماجو كوفشيل ماي وحكا قبشا دارمها امنقا شلقاري وايو كردن تين كدواد شنقفو اسكو قويسا وكرد عي ورشيغ رئيس الوزراء الصومالي وكنا لقاطي قدية فرسامة يا حالين تقلافات كدورشة غرنكا ميدوغا يوروبا شاقين ديغ وحبرشا يسين دونان أرداد الصومالية دي دكتجا معده هدلكا مع اللوغو برطلوغة دا عربي غوبان تلقى فرين مقدشو يا ميدوغا يوروبا ومركلع النقابتين يا دلك بيلروس حرمود مدقلكو علم warbaliyo waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa misabe run baan rabaa been raad male kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba waa habeenimo qamisa taariikhda ay ku beegan tahay 19ka bisha 19aad sanadka 2020 warkaan uu soo saaray axmed maxamed ibraahim waxa la diyaaray abdi sattar haaji cali aad baad u mahadsantahay yunis duran cali habeen wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan xilibanka ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shir jiraayid ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa dawladda Soomaaliya ku dhaliilay hanaanka ay u mareyso doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo iyo magacaabista gudiyada doorashooyinka xalinta khilaafaadka kuwaas oo muran uu ka taagan yahay xiliban senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer ayaa sheegay in doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo in hadii qalalaasay dhibaato ay ka dhacdo inuu mas'uul ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa la isku haystaa madaxtinimada dalka waaye macaynna ma jiro qabiilnimana ma jiro marka hadii cid 4 sano loogu talagalay ay dhamaysato waxa laga rabaa waxa way sidii ay ayada markay madaxtinimada soo doonaysay loola dhaqmay inay u dhaqanto maanta miyaa doorashadii xalaalay ahayd oo shalay maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay jiray miyuu maanta qaadan karaa oo dhihi karaa doorasho xalaal la qabo maayo askar inta qortaan dalka ku qaadana miyuu dhihi karaa maayo haddii meeshaas dhibaatiga timaad madaxweyne uu qadaa keenay ogaan dadku ma keenin ha isku aadi wadadaas wada xiran waaye in wax la kala xoogana waa la soo diiday waliba dadka xabar jooga ayaga xoog iyo qaabdaro lagu sheegi jiray muddo dheer ka waa inay noon lahayn war dowladnimo la rabaa inaga daayo xoog hadday dowladnimo aqbaleen oo ay doorasho aqbaleen in masuul jid lagu dhaji waayo musharax suura geeyis waa inay arrintaas u caddaan dadku ay kala xiraan sidoo kale xilibaan mahad maxamed salaad oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweyne farmaajo iyo taliyaha hay'adda NISA uga digay inay afduubtaan doorashada isagoo carabka ku adkeeyay intaas aysan aqbali doonin dalkan doorasho inay ka dhacdaan rabnaa xor iyo xalaal ah oo dadku u siman yihiin qofkii Ilaahay u calfaana heli doona insha Allah wadii Alle yiraahdo laakiin waxa muhiim ah inuu san nidaamkuna naga burburin doorasho loo siman yaho qof waliba wixii Ilaahay uga calfa uu ka helayana dalkan inay ka dhacdo madaxweynuhu geeli ciin uu naga daaqay meeshan waxaan uga sheegay fahad iyo farmaajo dadkaanu dad la xoogi kara maahane maalin cad adinkoo soo jeeda riyoonayda riyada ka kacaan idinlaan sidoo kale xiliban Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa mar u hadlay isagana waxa uu sheegay nimankii ayaan dhaweeyay hoggaan nagu ayaar barteen oo meel ayra bay dhaban waa nagu soo kala direen duusa marreebna anagoo cagacadeena soo direen haddii baladweyne ruux meeshii yiraan ruuxeeda joohareed ruuxeedana ugaad xasan oo hal sano hor taagnaa iyo juuqdiisa lama maqan nimanka horta baasha saasina fududay moodaan waa isleeyaa huunka iyo guuxa iyo beenta afarti sano la soo dhaafay la sheegayay inay dadku aad uga soo daaleen teeramka markuu dhamaadaana sideedaba guuxaan iyo waxaan waa iska jiraan
eedeyntan ay dawladda federaalka Soomaaliya ay u jeediyeen xildhibaanadan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo aadeysa xilli siyaasiyiinta mucaaradka ah ay wadaan abaabul looga soo horjeedo gudiyada doorashooyinka kuwaas oo xukuumaddu ay ku adkaysanayso inay yihiin kuwa sharciya. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay wax ka qabashada arrimaha amniga. أحمد محمد إبراهيم أيا دميستر أيا ففاهينتا عبد الكريم حسين قوليد مدحويني هوري مامولك قلمودك أهنا قدوميها حزب قسان أيا مانت مر ورباهين تلاها لا يوحا وصوعد القادي أمنيقا دقالها سياسة قودة دالك يتن دورشادة مستر قوليد أيا شاقي إن دورشادة قودة دالك أنا لقو قادن كرين حوق يي جاجو بسلمر كان لو باعين هاي إن سحورة هاي كود عضو دورشادة دورشادة وحيو باعنتها كالسوني الوقف doorashada waxay u baahan tahay isla ogol ayay u baahan tahay doorashada waxay u baahan tahay hufnaan inta haday si jirin doorasho madci karto mana hirgeli karto hadii xoog iyo jujub iyo gacanta ku garoorsi ee talada dalka lagu qaadanaya ama lagu la wareegayo de fulayxantis ma moogay anigu laftigeyga ee regime kan ka horreeyay dadkii maaratay qabqablayaasha oo ahaayeen kamid ahaay anaga xoog leh baash laakiin waxaan garwaaqsanay inaan xoog iyo jujub يضل له قامين كريم صاحب كي مهدي ورنتي من صاحبه آدي آد عن قدرية وحوشالي شعبك الصومالي يسي قش دورشاد صوصع تيسري ويكانيش قد كان سياسيين تأ دورشاد صوصع تيسري ويكانيش رنتي واقوين دورشاد حضي اللبوبي والله نعي إني ثابتان سنوان وقين لكن شعبك الصومالي أيو قش كاسي وان كمه سيهاي رزوزر كوحيان قش كوبحي عبد الكريم حسين قولة دعيات المامي إن دولد هاتن كجرت dalka ay ku fashilantay sugida amniga guud ee dalka mar hadii buu yiri shaqaalaha dawladda ay canshuur ka qaadayaan dagaalamayaasha al-shabaab si loo nabad yeelo heer maanta waxa la maraya qof kasto dagaalsoorkii dawladda uu ku kalsoonaan waayay ama cabsi gelin ay nimanka nabadidka cabsi geliyeen daraadeed turu iyo meelaha isla naqaanaa garsoorka loo tagaa aan dhamaantii wada ognahay maanta waxay maraysaa in dakadii airport-kii canshuur laga qaado container kasoo dego iyo tan kasoo dego maanta waxay maraysaa dadka shaqaalaha dawladda oo mushaar ka qaata in mid walba madaxiisa ay saaran tahay canshuur inay saaran tahay ama ki diidan la dilayo kan kalena u bixinayo ayaguna waxay u yaqaanaan nimanka nabadiidka lacagtaas ay dadka ka qaadanayaan fidyo u yaqaanaan fidyo wala qofka diinta yaqaana waa garanaya gaalka hadii fidyo iska bixiyo lama dilo hadii uu fidyada diidan ma dhawaa la dilaa marka ninkii iska bixiyay canshuurtana waa la deynaa meesha rubu mara ninkii kalena waa la dilaa marka haddii ninkii xildhibaan ama siyaasi oo la arkaa soo meelo badan maraya haddii anagu waxaan ku tilmaamaynaa inuu fidyadii bixiyay ogaado marxaladda amni ee dalka halka ay meel ka sii daran ayay maraysaa magaalo magaalo u gudbi karta male jid u furan male cariiri aad u tiro badan iyo dhibaato aad u tiro badan jirta taa marka waxa la dhihi karaa fashal xagga amniga iyo security-ga hadalkan ayuu sheegay Cabdikariim Xuseen Guuleed xilli maanta uu dalka dib ugu soo laabtay isla markaana munaasabad soo dhaweyn ah loogu qabtay magaalada Muqdisho wararka ka imaanaya deegaanka Maxay ee degmada Warshiiq ee gobolka Shabeelada Dhexe ayaa sheegaya in shil gaari uu ka dhacay deegaankaas waxaana ku dhintay saddex qof oo dhamaantood dumar ah oo dumar ah kuwaas oo isku qoysa maamulka degmada Warshiiq ayaa kayn u sheegay in shilkaas ay ku dhinteen hooyo gabar ay dhashay iyo ayeeyadeeda waxaana dhaawacyo culus ay soo gaareen qaar ka mid ah dadkii gaariga saarnaa gaariga shilka galay ayaa ku soo wajahnaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaana la sheegay inuu si xawli ah ku socday maadaama aagaas ay ku badan yihiin isbaarooyinka iyo kooxo ubaysan oo dadka baarta sida ay sheegeen xubno ka mid ah dadka deegaanka xaaladda dadka dhaawacyada ah ayaa la sheegay qaar kood ay soo hagaagayso halka qaar kalena ay ku jiraan xaalad adag warshiiq iyo deegaanada ku dhow waxana ku badan isbaarada iyo kooxaha baarta dadka iyo gaadiidka Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay gudiyada farsamada iyo xalinta khilaafaadka ee doorashada qaranka Cali Ibrahim Abdullahi Cali Suxeyfa ayaa faahfaahinaya
محمد حسين روبلي رئيس وزراء حكومة الفدرال كصوماليا أيامان توحى ومجال ذا مقدش كل أن كل قاطي جديد دروشين كحال انتخابات كي يكون سومالي لان رئيس وزراء صوماليا ورباه انت كل هاللي مجال ذا مقدش أيام شيء إن جديد دروشين كلاقو فديو إن دورش حر حلال هاي كده عدو ذلك إسلام ركانا يكفو جذان وحكستو كينكرا تهون آمن درو مسلم سقي عدالة درو سدوا كل رئيس وزراء صوماليا أيام جديد كده البدين ilaaliyan qoondada haweenka ay ku xusan heshiiska ay wada gaareen golaha wada tashiga qaranka xubnaha gudiyada madax banaana ee kala duwan ee doorashooyinka 2020 ka 2020 oo maanta halkan isugu yimid sida la socotaan waxa la idin igmaday hawl qaran oo muhiim oo ah dalka iyo dadka Soomaaliya waxa la idin ka soo dhaxay xushay bulshada Soomaaliyeed iyadoo idin ku aaminay maamulka iyo maareynta doorashooyinka dalka ee 2020 walaalayaal waxa la idin kaga fadhiyaa in aad si madax bannaan hufan ku saleysan cadaalad daahfurnaan aad u wajahdaan mas'uuliyadina si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah taas oo aad loogu ilaalinayo inay soo galaan kooxaha nabadiidka ama argagixisada gudiyada madax bannaan ee doorashooyinku waxay lafdhabar u yihiin gaaritaanka doorasho qanciso dhammaan ummadda Soomaaliyeed kana hufan musuqmaasuq isdabamar iyo cadaalad darro waxaad waajib gaar ah iska saartaan ilaalinta qoondada haweenka oo la rabo inaysan ka yaraan 300 sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka shaqada gudiyada madax bannaan ee doorashooyinka waxay ku saleysan tahay heshiiskiyadii iyo habraacidii ay gaareen gudiyada doorashada qaran ee gudiyada golaha wada tashiga qaran sidoo kale waajibaadka iyo hab-maamuuska gudiyadu waxay ku qeexan tahay habraaca doorashooyinka ay ku heshiiyeen golaha wada tashiga qaranka haddaba waxaa la idin kaga fadhiyaa in aad ka howlgashaan diyaarinta qorshe howleedkiina xeerarka iyo habraacida kale ee muhiimka u ah gudashada waajibaadkiina waxaan idinkula dardaarmayaa in aad u gudataan waajibaadka culus ee idin saaran si xilkasnimo iyo madax bannaani ku salaysan kana fog wax allaale wixii keeni kara tuhun iyo aaminaad darro hadalka ra'iisul wasaare Roble ayaa ku soo aadaya xilli musharaxiinta madaxweynaha ay dhawaan ka soo horjeesteen gudiyada doorashada ee dawladda magacowday waxa ayna ka digeen in qalqal siyaasadeed ee mid amni uu dalka galo maadaama ay ku jiraan xubno ka tirsan ciidanka nabadsugida iyo shaqaalaha dawladda sida ay sheegeen maalmo ka hor ayay hadmarkii dawladda federaalka Soomaaliya ay xareysay gudiga doorashooyinka xalinta khilaafaadka kuwaas oo ka shaqeyn doona dhameystirka jadwalka doorashooyinka 2020 midowga Yurub ayaa sheegay in deeq waxbarasho ay siin doonaan ardayda Soomaaliyeed ee dhigata jaamacadaha dalka Cali Cilmi Salaad ayaa ino haye deeq waxbarasho oo midowga Yurub ugu deeqday qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee heysata shahaadada waxbarashada ayaa loo soo marsiiyay jaamacadda umada Soomaaliyeed deeqdan waxbarashada ee qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ka heleen midowga Yurub ayaa waxay u geli doonaan imtixaan iyada oo noqofkii ku baasay imtixaankaas uu waxbarasho u aadi doono wadamada dhaca qaarada Yurub ugu horeen waxaa madasha ka hadlay Dr. Reese Sacdiye Siyaad iyo qaabilsanaha midowga Yurub ee waxbarashada Soomaaliya Maxamed Sabool waxayna sharaxaad ka bixiyeen deeqdan waxbarasho oo ay bixisay midowga Yurub Erasmus Plus waa scholarship ay ugu tala galeen EU-da in ay ku caawiyaan isdhexgalka dhalinyarada iyo ardayda EU-da dhexdooda oo xuduudahooda siday access ay iskuula helaan waa program uu noqday very successful ah oo run ahaantii guul weyn ay ka gaareen midabka Europe maanta halkan waxaan u imaanay inaan soo badigno mashruucan Erasmus Erasmus waa mashruuc aad iyo aad u ballaaran oo adduunka idil ka dhaqan galay ujeedada ugu weyn maxay tahay sidii loo kobcin lahaa capacity of higher education sidii kor loogu qaadi lahaa mid kale oo mashruucan asaga ah uu aad u daneynayo maxaa weeyaan in maareeyo scholarships dadka halkan joogo mise Afrika joogo Europe oo u tagaan oo wax ay ka soo bartaan dhanka kale gudoomiyaha jaamacadda umada Soomaaliyeed Maxamed Axmed Jimcaale oo goobta ka hadlay ayaa ardaydan helay deeqda waxbarashada ku dhiirigeliyay
in dadaalkooda ay si la wajibaaraan dhalinyaradeena waan arkay bachelor inay qaateen ayaa wax weyn la ah laakiin wax weyn wali ma taqaana ma ahan sawtu xirfadaadii waad bilowday laakiin ma aadan dhameystirin oo aheyn ugu tilmaami karo inaan noqoto xirfad leh maad gaarin marka ha lagu tala galo sida hadda la sheegay luqadda ingiriiska in muxuu ahaay toy een xoogga la saaro ha lagu tala galo deeq waxbarasho marka aad heshay haddoo meeto inaadan een meelaha qarinadu ay ka baxaan ee Yurub inaadan taagnaanin wasiir dowladda wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa ugu dambeyn sheegay inay muhiim tahay horumarinta waxbarashada dalka waxaan rabaa marka mar hadaan sheegay faa'iidada ay wadamada Yurub u yeelatay waxaan uga baahi badan maanta anaga inuu faa'iido noo yeesho waxaan rabnaa wadamadan waxbarashada ku deeqay oo ugu deeqay waliba qaabkay u keenayna ay tahay qaab qof walba oo awood u leh ama mawaahib u leh ama qudrad u leh inuu ka faa'iideysto asagoo u maraya nidaamka loo dajiyay oo aan ku dhisneyn 4-5 oo aan ku dhisneyn reebal oo aan ku dhisneyn saaxiibtinimo oo aan ku dhisneyn Odkaasna wuxuu u dambeeyay warkii wariyaha Cali Cilmi Salaada. Macad lagu barto luqadda Carabiga ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hanad Maxamed Karama ayaa ino haya. Munaasabad kooban oo ay ka soo qayb galeen aqoonyahanno culimadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta lagu dafuray macadka Muqdisho ee luqadda Carabiga. Macadkan ayaa hoos tagi doona jamciyadda luqadda Carabiga ee Soomaaliya. Dr. Maxamed Cali Ibrahim oo ka mid ah mas'uuliyiinta jamciyadda luqadda Carabiga ee Soomaaliya ayaa goreen sharaxaya sababaha loo aasaasay macad lagu barto luqadda Carabiga. Waa shaqaynaysa sawadaha jamciyadda mar hore amaartii la aasaasay waxaa la dardargelinayaa manaashiteeda ama activity-geeda ayaa la oo aan jecelnahay insha Allah ta'ala umada Soomaaliyeed inay ka faa'iideysato maxay luqada luqada carabiga waa luqada quraan way luqada kitaab wa sunna way haddana si fiican u fahmin oo nahwadeeda sarfigeeda iyo balaaqadeeda iyo aadan fahmin fahamka islaamka waa kugu yaraanaya fahamka kitaabka ilaahay waa kugu yaraanaya sunnada nabiga kaleey salaatu wasalaam falidalka waa muhim in la barto waana ognahay suuqay ka sii baxaysa hadda af Soomaaliya ba suuqay ka sii baxayo een keenan waxa macruuf ku tahay wax badan inay efisay macruuf ku tahay waa idin soo dhaweynaya luqada carabiga waa luqadiina weeyaan hadafka laga leeyahay waxa way dadka umada Soomaaliyeed muslimka ah boqolkiiba boqol in ma garanaysa aan barno carabiga si wanaagsan loo baro carabigaas si ay u fahmaan diintooda iyo dacwadooda iyo hawlaha ay leeyihiin waajibaadka saaran Dr. Cabdimaalik Axmed Naasir oo isna ah aasaasaha macadka Muqdisho ee luqada carabiga ayaa mar walay waxa uu sheegay sidaan jamciyadda luqada carabiga Soomaaliya waxay ku shaqeysaa laba arimood arinta koowaad waxa weeyaan waa machad waa arinta xagga tacliinta ku saabsan oo ka daboolaysa umada Soomaaliyeed wixii ku saabsan luqada carabiga lix bilood ba ku dhigan kartaa toban bilood ba ku dhigan kartaa dad bilow tahay laba sano marmar qaadkoodu qofku culus yahay laakiin inta lama dhaafay laba sano ama toban bilood hadda 12 bilood ba hadda noo habaysan laakiin marmar qaadkoodu waxaan fiirinaynaa daraasad ku sameeyayna shariixada aan u dhigayno midna shariixada maxwalumiya way ka duwan tahay waqti bay qaadanaysa shariixad talabada jaamacadaha ma sha Allah indana cadad min talabada jaamacadaha 10 شهور او 6 شهور مثلا العلماء مثلا قد يكون عندهم 6 شهور او 10 كتبوا لي امه الصوماليات وحي كتابه اي قراءه وحي كتابه تصنيفه نشجع الكتاب على التصنيف لاننا والبحث لاننا ندقق عندنا برنامج تدقيق لغوي انت الف اي كتاب قصه روايه دنكا كلا دكتور ادم غولي شبيله او اه قدومي كخيغينكا دنكا وخبرشده اي جامعه امه ايا اسنا شيغاي ان ددك الصوماليات اي وسلنا دونتو برشده دينتا اسلامكا مر هدي برتان لغه carabiga luqadda carabigu muhiimado waaweyn ayay leedahay Soomaali ahaan u leedahay ummad ahaan u leedahay oo luqadda quraanka oo luqadda diinta oo luqadda jannada qaranka Soomaaliyeed waa luqadda labaad luqadda Soomaaliga yaa koowaa waa luqadda labaad ee qaranka kelmadda af Soomaaliga laga waayo la turjumi waayo ama sayniska dhexdiisa lagu turjumi waayo am sayniska naturalka ahaado ama mid socialka ahaado oo luqad kale loo baahdo kelmadda luqadda carabiga hadii la helo ayada la qaad mar saddexaad waa luqad caalamiya dhowrka luqadood oo la yiraahdo international official languages ka ayaa carabigu kamid yahay
والوقتها يؤن كلاجها الله شركة ووين أدون كل سوي ما ذا لجها الله معنى وين هذا شركة غيب قشيد واللغة العربية التغني ذو كل هذا الشيء وهي كده جنت هاي أذو شركة أفق سومالي كلاجها الله هل كان ويد عدد كل مية مقالة مقدسه وركي دي بدأ يا ناس الصعدة أودي الجروب dalal ka mid ah Yurub ayaa diyaarinaya cunqabateyn cusub oo lagu soo rogo dalka Belarus sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah madaxda reer Yurub maanta oo qamis ahayd wasiirada arrimaha dibadda ee midowga Yurub oo yeeshay kulan dhinaca internetka ah ayaa isku raacay in la sii adkeeyo cunqabateynta wadanka Belarus waxana sidoo kale ay isla meel dhigeen in todobaadyada soo aadan gudahood lagu soo diyaariyo cunqabateyn adag oo ku foorarta madaxda sare ee dalkaasa labada diblomaasi oo ka tirsan midowga Yurub ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in bartilmaameedku uu yahay ama xitaa suurtagal ay tahay in la ciqaabo hay'adaha maalgeliya madaxweynaha dalkaasi Alexander Lukashenko midowga Yurub wuxuu markii ugu horeysay cunqabateyn saaray 4 sarkaal oo Belarus ah October 2 tan iyo wixii markaas ka dambeeyay wuxuu dabagal ku sameeyay talaabooyin shakhsiyaad badan lagu bartilmaameedsaday warkii habeenimo kala socoteen radio kulmiye dhageysiyaal waa naga inta cidii uu saga waxay dib kaga heli karaan kulmiye news.com